qorsheegta bariga afrika waa abaara 4 iyo waliba daqiiqada kooban waa xilliga ay dhacayso dhaxanta ugu badan ee ka jirta caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa dhaxantanina waa ta sababtay gudahaanba inay istaaganayso socodka baabuurta ganacsiga iyo waliba shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waqti haadirkeen waxaan ugu kurgelinaa xaaladda rasmiga ah ee ku nool yiin arruur ay dadoodu dhaxayso 8 jir ilaa iyo 25 jir hooygoodu waa gidaarada halkani kaaga muuqda waxana dhexmaray kulan isxog wareysi iyo waxaan u dhacay sidatan anigu ilaa waxa ku noolaa 2 sano iyo 3 bilood marka 2 sano ee halkan ku nooleyd noloshaadu sidee ayay ahayd wallahi kala ar kala waxaan baa kala dhibaato iyo tagaal iyo xabka ma dhibaato marka taasi taana xabi aan lagu qabsanayo kulka aruur uu sahalaaday imiga dhaxaymi ba bilaabo wadiga arkay wajiga isugu waxa waxaan jecday meel gidaarna caasoo subaxi ka soo toosaa taxanta maalintii waxaan naftii gaarsiisay inaan markan habeenkii oo leelahan taxanta markii idisho maalintii marka caadadu soo baxday inay ila sii tagtay hurdada macal quraacda ka saxdo soo toosay xiliyo dambe iyo way sii salaadayaano marka soo baxsadaanuna kaaga yimaada walaal waa awaar awaar dhaxamuun baan idishaauno qaashaduna wayna haysaaun cuntada xaggee ka heshaan walaal ambadaasaan cunna ma dhacdaa kulalka qaar inay weydaan cuntadaas haa isbedel horta waan keeno markii dambe maxaa heeda weydana dhibatay markii dambe weyda dhimatayna weydana waa dhimatay ramadaanta ramadaanteedii ayay dhimatay haddaba daawada waxaad warbixinta iyo xaqiiqda iyo xogta rasmiga ay xambaarsan tahay aad ka bogan doontaa habeen dambe 3:00 7:00 iyo 4:00 fiidnimo waxaad maxamed koosaar star tv hargeysa